kormeerkan uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guraynta dowladda puntland mudane axmed bashiir muuse cirre uu ku tegay wadooyinkan laamiga la saaray ee lagu dhisay barnaamijka horumarinta degmooyinka puntland ayaa waxaa ku helinayay taliyaha qaybta boliiska gobolka bari gaashaale sare xuseen cali maxamuud iyo ku-xigeenka duqa degmada boosaaso ana kusimaha duqa siciid cabdiraxmaan maxamed. mas-uuliyiinta uu horkac iyo wasiirka ayaa waxay booqdeen wadooyin dhowra oo lagu dhisayo barnaamijka horumarinta degmooyinka puntland ee j b l g sida wadada ka tagta suuqa ee aada xaafadda biyokulle kuna dhammaatay jidka soddonka iyo wadooyin isku xira oo halboolo u ah xarumaha dowladda iyo shacabka. intii ay kormeerka ku jireen mas-uuliyiintan ayaa waxay injineerada u xilsaaran dhismaha wadooyinkan ka xog wareysteen habsami u socodka dayactirka iyo dhismaha wadooyinkan oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada boosaaso. kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha duqa degmada boosaaso ahna ku-xigeenka duqa degmada mudane siciid cabdiraxmaan maxamed garoon waxaana uu ka warbixiyey qorshaha lagu dhisayo wadooyinkan si gaar ah wadada biyo kulle oo uu sheegay inay tahay mid ahmiyad ballaaran u leh shacabka. halkan aan joogno waxa weeye wadada biyo kulle oo shaqooyinkii haddaynu soo kormeernay qayb ka mid ah ee ka socoto shirkadda juba constraction ayaa qandaraaskan qaadatay hal kilomitir iyo sideetan wax ka dhiman yihiin wey laba kilomitir oo wax yar la'a weeye jidka soddonkay ku darantaa xaggan magaaladana jidka nadka oo halkaas mara oo madaxtooyada tagaayay kaga darantaa waa jid halbowle ah oo weyn oo dadka yacni ugu badan oo guryaha dega ama kiraystayaasha ah ama dadka shacabka ay xaafadaha ugu badan yahay ay dhex martaa. marka horena sidaasa loo xushay dadka magaalada ku dhinta ugu badanna jidka la mariyo weeye oo qubuuraha sii aada ilaah idinka qubuurahana waa gaarsiin doonaa. jidkaas waa jid noocaas ah, howl badan baa lagu soo arkay, jid isku raran ahbu ahaa. hadda wadadan dileydka ku dhacay waxa weeye laba bilood oo dhowdhow ayaa waxa la duminayay guryo iyo baalayaal koronto iyo jidkaanu siduu jid weyn oo shuruucda jidka loo dejiyana buuxiya, yacni jid magaaladana wax ku soo kordhiya uu u noqon lahaa, yacni taasna waxaa kaaga markhaantiya dhismaha dunsan oo hadda ku hortaagan gurigan dabaq baa saddex biyaano ahaa, nin xasan yuusuf maxaad la yidhaha ayaa lahaa oo gurigan darbiisa joogno isaguna leh aad iyo aad doosaga iyo odayaashiisa ugu ammaanan yahiin inay aqbaleen inuu guri iska dhisan jidku ka wanaagsan yahay. hadda muddo toban beriya waxaanu ku jiray rarkiisii, welina fari kama qabto, waa dareemaysaa hawsha iyo waxa weye culayska meesha yaal, shaqadaa culus baa meesha taal, meel fiican baa jidkan iyo meelihii kale in soo kormeerara meel fiican baa hawshaan boqolkiiba lixdana bay jidadkaasu maraayaanin. wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guraynta dowladda puntland mudane axmed bashiir muuse cirro oo ka hadlay kormeerka uu ku tegay wadooyinkan la dhisayo ayaa bogaadiyey qaabka ay u socdaan shaqooyinkan laamisaaridda wadooyinkan, waxaana uu dhinaca kale ammaanay shakhsiyaadka gartay in la dumiyo guryaha soo galay wadooyinkan oo ay qayb ka tahay wadada dheer ee xaafadda biyo kulle. runtii maanta halkan aanu booqashada ugu nimi, booqashada shaqo aan ku nimi, shaqada ka socota magaalada boosaaso oo ay wado dowladda hoose iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan gobolka, waxa meeshaan ka muuqata shaqo aad iyo aad muhiim u ah. meeshaan waa meeshaan markaa iskuulka shaafici primariga dhigan jiray aan marayay. waxaan garanayaa gurigan hadda hortayda yaalla waa ujeedaan shubka ah oo roob la deganaan jiray. runtii waxaa dareemaysaan gurigaa ninka dumiyey oo muwaadinka ah ee shubka iyo kharashka intaa lee ku baxay, qanaacada bini'aadantinimo uu sameeyey oo uu ku qancay inuu hantidiisa intaa leeg inuu burburiyo, runtii wax aad iyo cajiiba weeye, aan cid walbana laga helin. waxaan leeyahay ninkaa odaga ah ilaahay khayr ha ku siiyo. sida xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaaba wadada dariiqaba wax walba ugu qaaliseen oo ah nolosha bayskeedii. waxaan marka kula dardaarmayaa bulshadweynta reer puntland gaar ahaan reer boosaaso inay ka taxadaraan wadooyinka ay muhiimad gaara siiyaan. waxay wadadu soo saaraysaa quruxda magaalada, waxay soo saaraysaa bilicda iyo kala dambaynta amniga ka qayb qaadanaysaa. runtii waxaan dareemayaa wadooyinka hadda magaalada dhexdeeda oo agasoonaha telecomya laga sameeyey, waxaan dareemayaa quruxda magaalada kusoo kordhisay iyadoo aan weli laami la saarin. magaaladii baa kala furfurantay, gaadiidkiibaa wuxuu helayaa wadooyin badan oo maro, isu socodkiibaa qurxoonaanaya, ganacsigiibaa wuxuu helayaa access ama meelo uu ku fido, xaafadihiibaa waxay ku dhiiranayaan inay guryaha dumiyaan. cabdirasaaq cabdallah maxamed, tv ga iyo raadiyaha dowladda puntland, magaalada boosaaso.